koonfur galbeed Soomaaliya ay saddexda gobol Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jiray ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in wada hadal la gali doono qaybaha ka soo horjeeda iyo inuu soo dhisi doono wasiirro tayo leh. Anaga waxaan ku baaqaynaa dib u heshiisiin iyo walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir wax allaale wixii la kala tabanayo in lagu dhameeyo si wadajir ah iyo wada hadal iyo walaalnimo in lagu dhameeyo. Odayaasha dhaqanka ay noogu horeeyaan waxaan rabnaa wiis aadan ka bilowdo wax allaale wixii dib u heshiisiina inaan dib u heshiisiin ku raadino walaalayna ku raadino walaalayna waxaan ka rabnaa ayagana inay naga ogolaadaan inaan dib u heshiisiin galno heshiino hore u socono dowladdu loo dhan yahay oo dadka oo dhan ay ka midaysan yihiin oo dadka oo dhan iska arkayaan inay noo dhisinto aynu wala shaqeeyaan ayaan codsanayaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda aan soo dhisi doono iyo anigaba inaan dowladda la soo dhisi doono wasiirada inay noqdaan wasiiro khibrad leh oo aqoon leh. Isaga oo hadalkiisa sii wata madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono ciidamo tayo leh oo ammaanka saddexda gobol xaqiijiya. Gobollada maamulkaanu inuu yeeshaan rajaynaynaa ciidan booliisa oo xoog badan oo dadka u naxariiso dadkiisa u adeego iyo ciidamo nabad sugida oo wax alaala wixii dhibaatoa kusoo foomo iyo ka warqabo inay helaan ayaan rajaynaynaa. Haddana ciidamada amison iyo ciidanka federaalka dowladda federaalka iyo inta hadda ku howlan oo dhanba hadda inay maalmahan dhow ay shaga ka qabtaan degmooyinka iyo tuulooyinka oo hadda al-shabaab uu ka talo in gacantooda laga saaro ayaan rajaynaynaa. Gabagabadii waxa uu dowladda Kenya uga tacsiyeyay xasuuqii ka dhacay maalintii shalay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa shirkii shalay Kenya ka dhacay. Runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay waxa shalay dhacay. Waxa aan fiicnayn waaye waa fal fulinimo. Haddii kulligan al-shabaab dhibaatooyinka uu ku hayo caalamka iyo gaar ahaan dalka Soomaaliyeed iyo Kenya dhibaatada ku hayo waa ujeednaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay haddii kulli dowladdii waa ugu tacsiyeynaynaa guryahoodii iyo ahalkoodiina waa ugu tacsiyeynaynaa. Falkaasna waa fal wuxuushnimo ah, fal aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan waaye, wax laga naxo waaye. Waa shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay uu qabto madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan tan iyo intii la doortay. Abduqaadir Xasan, Amandore Channel, Baydhabo, Chennai.